war qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka qaybteeda arrimaha Afrika ayaa looga hadlay xiisadda siyaasadeed ee caakirtay Muqdisho isla markaana u dhaxaysa mas'uuliyiinta dawladda federaalka ee kala ah madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Dawladda Mareykanka ayaa waxa ay ku hanjabtay in ay tilaabo ka qaadayso cid walba oo loo arko iskuna dayaysa in ay carqaladeyso nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Dawladda Mareykanka waxay cambaareysay waxay ugu yartay is-horistaag lagu sameeyay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxayna ku tilmaantay in tilaabadaas ay tahay mid laga naxo, iyadoo hoosta ka xariiqday in ay taageerayso dadaallada uu wado ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ee ku aadan dadajinta iyo hirgelinta doorasho xasiloon oo lagu kalsoon yahay. Dawladda Mareykanka waxay ugu dambeyn baaq u dirtay mas'uuliyiinta dawladda federaalka iyadoo dhinacyada laga dalbaday inay ka fogaadaan ficilada xasilooni darrada iyo sidoo kale qalalaasaha horseedaya qatartana gelinaya nabadgelyada Soomaaliya. Dawladda Mareykanka dhinaca kale si rasmi ah uma ay shaacinin cidda tilaabada laga qaadayo ee loo arko in ay qalalaase iyo xasilooni darro ka abuurayaan Soomaaliya, balse marka ay garabka ra'iisul wasaare Roble ay taageero gaar ah u muujisay dadka Soomaaliyeed qaarkood, waxay qaadeen dareen ah in hanjabaaddu ay ku socoto mas'uuliyiinta filaa Soomaaliya ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu sarreeyo. Warbixinta hadda CBA Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.